waxnaba ma yeelayno in sharcigaasi xaafadda mamarsiiyo in looga dhigto in qawaaniin iyo qodobo qof intuu iska qorqortay uu soo saaro keligiis kuna dhawaaqo noogana dhigo dikreete ama sharci waddanka ka shaqeeya, taas marnaba ma yeelayno. Sabtidii oo 8 Oktoobar ahayd, wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka waxay soo saartay amar ay ku sheegtay inay ku mamnuucayso waxa ay ugu yeereen faafinta fariimaha xaqjirnimada ee laga sii daayay warbaahinta soo jireenka iyo baraha bulshada. Sidoo kale wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta isla maalinkaas waxay soo saartay waray ku sheegtay inay xanibtay ama xanibayso 40 barood oo ka mid ah kuwa online ama internetka ku shaqeeya, iyadoo aan wax faahfaahina iyo fasiraad ah laga bixinin arrinkaas, iyadoo aan ogsoonnahay in dagaalka socda ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab laga yaabo inuu dhaliyay walaac joogta oo la xiriira isticmaalka baraha bulshada oo loo isticmaali karo dacaayado. Waxaan haddana ka walaacsannahay tallaabooyinka cusub ee ku jira wareegtadii dowladdu soo saartay Sabtidii oo aan lagala tashan haba yaraatee daneeyayaasha iyo saamilayda warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaan ka walaacsannahay inay suuragal tahay in si aan macquul ahayn loo xadidi doono xorriyadda saxaafadda ee sharciga ah ee dalkan. Marka ugu horreysa, wareegtada dowladdu oo ay ku jireen erayo maldahan oo aan qeexnayn waxaa laga yaabaa inay dhaliso xanibaad la xanibo awooddii ay saxafiyiintu u lahaayeen inay si xor ah u tebiyaan howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa kale oo laga yaabaa in dadweynaha Soomaaliyeed laga xadido helitaanka macluumaadka la xiriira howlgallada amni ee jira. Tusaale ahaan, kadib markii Sabtidii wasaaraddu ay soo saartay warkaas, waxaa arrintaas horseeday in hay-ado warbaahineed oo annagu aan diiwaan gelinay qaarkood lagu qasbay inay ka saaraan warbaahintooda falcelintii Al-Shabaab ka soo baxday ee amarka dowladdu ay uga jawaabayeen. Dhowr wariye oo nala soo xiriirayna waxay noo sheegeen inay awoodi waayeen in xogtii ay hayeen ay la wadaagaan bulshada cabsi ay ka qabaan dowladda inay ka aargudato darteed. Amarka xayiraadda ah wuxuu ahaa mid jumla ah oo lagu soo rogay xarumaha warbaahinta iyo baraha bulshada ee faafinta wararka la xiriira Al-Shabaab. Arrintaasoo ah mid walwal leh oona ku salaysan is-hortaag xayiraadda isdhaafsiga aragtida saliimka ah. Tusaale ahaan, markii amarka dowladdu uu soo baxay waxaa ku jirtay war dhahaya in la xirayo aaladda Telegram oo aan ognahay inay tahay madal fariimaha ay isku dhaafsadaan dad badan oo Soomaali ay ku jirto macluumaadkana ku kala qaataan. Haddaba xiritaanka guud ee aaladda Telegramka keliya kuma koobna inay saamayso dadweynaha Soomaaliyeed ee xagga helista xogta, sidoo kale waxay su'aal gelinaysaa ujeeddada ay damacsan tahay wasaaradda warfaafinta ee federaalka ee ku aadan xanibaadaha noocan oo kale ah iyo danta ay ka leedahay. Waxaan ka walaacsannahay in amarkan cusub loo adeegsan doono in lagu aamusiyo dhaliisha laga sheego dowladda iyo dhaliisha laga sheego ciidamadeeda amniga iyo maleeshiyaadka la socda, taas oo loo jeedinayo ama laga soo saarayo warbaahinta, lagana yaabo inay qoraan saxafiyiinta, difaacayaasha xuquuqda aadanaha, cilmibaarayaasha iyo dadka kale falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga inay ka hadlaan laga yaabo. Waxaan ka walaacsanahay amarka cusub inuu durbo abuuray, sida aad ogtihiin idinkaba badankiin, walaac amni, iyadoo amarka ay saxafiyiintu iyo hay-adaha warbaahinta ay ku soo rogtay dowladda federaalka durba ay keenay uu abuuray amni darro iyo cabsi. Sababtuna waxay tahay markii Al-Shabaab laftirkooda Axaddii ay soo saareen hanjabaad kale oo ka dhana saxafiyiinta iyo hay-adaha u hoggaansama amarka dowladda, waxaa inoo muuqatay in lagu ciyaarayo oo lagu dheeldheelayo amniga iyo badqabka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo aan ognahay inay gawaari bulletproofna ku jirin, ilaalana aysan haysan magaaladan iyo waddanka meel kasta oo ka mid ahna ay ku nool yihiin. Qodobka 18-aad ee dastuurka ku meelgaarka federaalka wuxuu si cad u difaacayaa xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda fikirka. Qodobka 32-aad wuxuu si cad u difaacayaa xorriyadda helista xogta. Qodobka 38-aadna wuxuu bareebayaa xadidaad in lagu soo rogo xuquuqaha asaasiga oo ay ku jirto
xuquuqda la yiraahdo xuquuqda helista macluumaadka. Sidaa darteed waxaan u aragnaa go'aanka wasaaradda warfaafinta inuusan ku fadhin tiirar sharci uuna baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo kuwa dibadda. Sida uu dhigayo sharciga caalamiga oo meeshana aan idinkugu sheegayo, xaqa helista xogta iyo xaqa hadalka waxaa lagu soo rogi karaa xadidaad keliya haddii la helo shuruudo dhowr ah. Kow, waa in shuruuddaasi ay tahay mid sharci ku fadhiso. Sharciguna waa inuu yahay mid marka horeba loo dejiyey hannaan cadaalad ah oo u oggolaanaya in dadku ay u dhaqmaan ama ay ugu dhaqmaan si macquul ah oo ay awoodi karaan. Labo, xayiraad waxay imaan kartaa mid sharcigu ogol yahay, waa inay tahay marka horeba inay isu dheelitiran tahay, lagama maarmaanna ay tahay. Saddex, haddii ujeeddadu tahay ilaalinta danaha guud ee cayiman sida amniga qaranka, caafimaadka dadweynaha iyo anshaxa ama sumcad cid lagu ilaalinayo, waa inay jirtaa habraacyo ka ilaalinaya xadgudubka xayiraadahaas oo ay ku jiraan in la helo habraac looga dacwoon karo oo hay-ad madax bannaani ay fulinayso oo leh nooc dib u eegis garsoor, taas oo aanay ku jirin go'aankii wasaaraddu ay soo saartay. Haddaba xayiraad kasta oo aan soo marin qodobadan waxay jebinaysaa xorriyadda qowlka, xitaa haddii aysan wax ciqaaba ka dhalanayn. Waxaynu ku xadgudbaysaa xuquuqda helista xorriyadda hadalka ee bulshada, waxayna tacaddi ku noqonaysaa xuquuqda dadweynaha ay u leeyihiin inay helaan macluumaadka iyo fikradaha waxa dalkooda ka socda. Waxaa intaas dheer, mabaadiida la yidhaahdo Johannesburg Principles oo Afrika ay isku raacday 1995 bishii Oktoobar waxay caddaynaysaa in mabaadidaasi ay ka hortagaysaa oo diidaysaa in iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo amniga qaranka oo dowladda laga ilaalinayo ceebayn ama la qarinayo ku takrifal ay dowladdu ku kacday in la xadido macluumaadka iyo helista xogta ayay diidayaan. Waxaan sidaas darteed annagoo dhammaan cuskanayna qodobada sharciga ah ee dastuurka iyo qawaaniinta caalamiga ah ku baaqayna arrimaha soo socda. Wasaaradda warfaafinta waa inay dib u eegis ku sameyso awaamiirta ay soo saartay sabtida, islamarkaana ay xaqiijiso in aan la xadidin marnaba xuquuqda saxafiyiinta iyo xorriyadda saxaafadda ee sharcigu yahay, ee sharcigu ogol yahay. Waxaan ugu baaqayna xukuumadda inay xaqiijiso in la ixtiraamo, la ilaaliyo, lana horumariyo xorriyadda hadalka, xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed. Dowladdu waa inay ka feejignaataa inay dembi ka dhigto ama u aragto saxaafadda iyo ku shaqaysigeeda iyo amniga saxafiyiinta oo aan ciyaar geli karin. Taas beddelkeeda waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladdu inay dib u eegto oo wax ka beddesho sharciga saxaafadda. Sharcigaas waxaa ku jira qodobo badan oo ka hor imaanaya xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda ay leeyihiin saxafiyiinta. Waxaan annagu dhinaceena ballan qaadaynaa in ka qaybgalka dib u eegista sharciga saxaafadda aan ku darno talooyin si loo saxo, laakiin marnaba ma yeelayno in sharciga saxaafadda mamarsiyo in looga dhigto in qawaaniin iyo qodobo qof intuu iska qorqortay uu soo saaro keligiis kuna dhawaaqo noogana dhigo dikreete ama sharci waddanka ka shaqeeya, taas marnaba ma yeelayno. Waxaana ka digaynaa amniga saxafiyiinta oo awalba khatar ku jiray in mar kale khatar la geliyo. Yaan lagu ciyaarin haddaad adigu baabuur bullet proof wadatid, haddaad ciidan wadatid, saxafiyiintan ma haystaan, intaasba ma haystaan. Amnigeenna iyo amniga saxafiyiinta khatar ha gelinin. Waa mahadsantiin. Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega dhammays balaas. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhammaaneynin muddo 7 ah. Sidoo kale macaamil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan ka dhammaaneynin muddo bil ah. Macaamil ku dooro xirmooyinka adeega dhammays balaas, xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamil uga shuba xirmooyinka adeega dhammays balaas, adeega e-dahab koor nambarka 1-1-4, adeega e-dahab reseller koor nambarka 1-3-4. Ugu dambayntii waxaad bedelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koor nambarka 1-2-4. Macaamil, xirmooyinka adeega dhammays balaas, nafsadaada ku soor.